bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa mar kale ku celiyay in deegaanka Bixin iyo Wow ay ka tirsan tahay degmada Buucame ee gobolka Sool, loona baahan yahay in madaxweynaha Puntland sheego in dhulka uu yahay dhul ka tirsan gobolka Sool oo hadii dhul daaqsimeed laga dhigayo iyo hadii kalaba ay u taalo dadka deegaanka gobolka Sool. Wareegtada madaxweynaha Puntland oo ku sheegayo in deegaankaasi uu yahay dhul daaqsimeed ayaa ka dambeysay kadib kulan ay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buucame saxaafada u sheegeen in 24 saac gudahood ay iskaga baxaan. Hadlayaa warqadda uu soo saaray madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, Master Deni. Warqaddaasu waxay ka turjumaysaa meeshaasu inay tahay meel la isku haysto oo ka dhaxaysa gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Arrintaasuna ma jirto. Bixin iyo Wow waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool, waxay uga tirsan yihiin gobolka Sool. Deegaankiisa waa la yaqaanaa caalami ahaan meesha uu yahay iyo deegaan ahaan meesha uu yahayba, iyo maamulkooda Puntland inay si degdega uga noqdaan oo ay arrintaas ka waantoobaan oo sidii horey loogu heshiiyey ee loo baabiyey meesha iyo anal yar xadka ugu maraa gobolka Sool. Wixii xagga ka soo xiga waa gobolka Sool, wixii xagga ka xigana gobolka Nugaal. Annagu ninna ku duuli mayno, ninna ma haysano xadka iyagaana annaga gobolka Sool haddaan nahay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Deni, waxaan leenahay madaxweyne waad maasan tahay, haddaad tiri meesha ayaan la degin waanu kugu raacsannahay, laakiinse annagaa leh waanad qirtaa degaanimada gobolka Sool inay gobolka Sool tahayna waanad qirtaa. Waxaad kaga qirtaa in gobolka Nugaal xadkiisu iyo cala maro. Xuduudda gobolka Nugaal iyo gobolka Sool waa wax cad oo caalami ah, ma aha wax maanta la samaynayo. Waa wax ilaa Talyaaniga iyo Ingiriiskii ku sinaa. Waxaan leenahay dadka yaan la iska horkeenin oo dadka wada dhashay eelka yaan la isku dirin. Waxaan leenahay carliga muslimku islaamku waa wada leeyahay, laakiin deegaanka iyo jinsiyadda wajacalnaaku shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum baa ilaahay iyo xad ahaan labadaba. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha Puntland, horta qoraalkii uu soo saaray wuu ku mahadsan yahay ama reer farole uu leeyahay maaha. Deegaan bay ka mid yihiin, deegaanka gobolka Sool bay ka tirsan tahay, maadaama ay gobolka Sool ka mid tirsan tahayna waxaa xaq u leh in ay wax ka qabsadaan ama ay ka waxeeyaan dadka deegaanka gobolka Sool. Arrimaha uusan dib uga noqon oo uusan ka fiirsan waxa weeye, yacni dadkuna jaar ahaan maayaan loona wada deganaan maayo, macal daaqsinka xoolaha ayaa la wada daaqi doonin. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Dalwiish, waxaan ka hadlayaa degmada Laascanood gobolka Sool. Arrinta Bixin iyo Weewe la sheegay ee laleeyahay Puntland baa soo dhigatay kontrool, wax suurtagala maaha. Magaalada Laascanood.